hagaag aynu ku bilowno dhowaantan waxaa la soo wariyay in ciidanka Kenya ay dad xoolo dhaqato ah ay ku dileen qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan tuulo hoos timaada degmada Ceelwaaqi gobolkaasi Gedo. Haddaba arrintaasi waxaa ka dhashay kacdoonno ay sameeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Gedi, sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Waxaa sidoo kale jiray iska horimaad dhex maray ciidanka Kenya ku sugan xuduudda iyo sidoo kale kuwa Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid a ehelada dadkii dhowaan la sheegay inay dileen ciidanka Kenya ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen sida ay wax u dhaceen iyo sida dadkaasi loo dilay. Bismillaahi magacaygu waxaa la yidhaa Bashaar Abu Farax. Waxaan ka warbixinayaa dhibka ka dhacay tuulada Yado. Sidii hadda deegaanka oo dhan waa laga ogyahay, gobolka waa laga ogyahay, caalam muslim waa laga ogyahay. Ciidamo ka imaaday xuduudka oo dhanka Kenya ayaa tuulada Yado soo weeraray una soo gudbay dhanka Soomaaliya. Cabdullaahi Warsamo Abaylena way ku dileen. Warsamo Abaylo oo wiilka dhalay ee laba nin oo dhalinyaro oo kale oo iska un xoolo jirna waa la tageen. Dad riyad ah oo meesha deganahay oo la ogyahay oo islaamka oo dhan uu ogyahay oo dariska uu ogyahay oo meesha deganahay ilaa dhowr sano oo ku dhashay ahayn ilmaha lagu dilay meesha ama la afduubay. Ciidamadaas waxay noogu imaadeen Kenya, way la tageen. Maydkana horaan uga hadalnay meesha aan ka soo qaadnay waa gudaha Kenya 10 kilometer. Marka xasuuqaas ay noo geysteen wax hadda kalixna ma aha. Dhowr jeer xasuuqaas nagu dhacay. Waan ka warbixinay ilaa 100 ruux gobolkan hore waa ugu dileen. Marka dhibkaas aan u dhacay waan ka cawaynaynaa meeshina hadda saacadan wax ku nool male waa laga guurayo. Waxaa loo soo guuray dhankan hadda gudaha Soomaaliya iyo dadku u soo qaxeen. Bismillaah. Magacaygu waa Barre Qorono Ducaale. Waxaan ahay dadkii la xasuuqay mid ka mid a waalidkiis. Annagoo joogna subaxay waaga markuu baryayaa niman Kenyan oo saddex baabuur watay nagu soo galeen, xanduuday u soo tilaabeen meesha Cabdullaahi Warsamo ay ku dileen. Cabdullaahi Warsamo iyo Warsamo Barre Qorlonani dhalay yar kale way la tageen. Hadda meel ay ku sugan yihiin inay nool yihiin iyo inay dhinteen ma naqaano. Waxay sameeyeen kii Cabdullaahiga ay dileen qaadeen meel xanduudooda dhexdeeda ay ku duugeen god inay u faagfaageen, isagoo meydka ay lugaha soo jeedaan aragnay. Waa soo qaadanay degmada Ceelwaaqi ku xabaalanay, intaa waa gurmanay, waa doonay raggii kala jaan iyo cirib meelay dhigeen mahayn. Naxdin iyo calool xumo iyo murugo Ilaahay unaga dulqaadaanahay. Ilmahaas wiilashaas waxay ahaayeen ilmo iska xoolo jira, say u badiyeen xaasile oo ilmahooda la tabaara gadoomo meeshii ku dhasheerna joogo. Wax lagu dilay wax lagu maagay ma naqaano. Sanadyadan dagaalkii adoonta nagu haysiisa waa xilliga dhuguhay mid ka mid unaan heelay. Ilaahay waxaa nala qabtay murugadaas u baarnahaysa. Waanan horay noo soo dili jireen, hadda ka dambana Ilaahay naga qabta moogi. Waa sugaynaa inay un la dilaan. Dadku waa barakacay, waa qaxay. Garsaal iyo Ceelwaaqi inta u dhexeysay dadku u kala go-on yihiin, waxay ku sugan yihiin xaalad khatar ah. Ilaahay baa mahad leh. Annaga hadda waa noolna saacadda hadda aan taagannahay. Xasuuq waa ka dhacay, xasuuq oo ma arkaan ahaa nagu dhacay oo ku dhacay tuulada Yado. Ani ila hadlaya waxaa la yiraahdaa Dhaqana Abayla Cilmi. Wiil aan ani dhalay oo shinjir ahaa 2017-9 ku dhashay Buusaar. Hadda oo taariikhda ahayd 22-19-2020-ka Cabdullaahi Warsamo Abaylo oon adeer u ahaa oo Warsamo uu dhalayna waa duugnay. Ma hayno aabuhiis Cabdullaahi Warsamo, ma hayo Cabdullaahi saaki gacanta ku hayan qabrigiis kor joogaa. Warsamo qabrigiisa meel aadiyeen iyo meel uftoonan lanahay ilaa raggii kalaba. Caalamkii adduunyaha islaamka waxaan u sheegaynaa xasuuqaa nagu dhacay. Qaas aan weliba nolo danleeda beesha gobolka Gedo degta nolo dan leeyahay oon caadi ahayn baa jira. Xasuuqaas isaga ah waa ujeedo, waa mid nolol talagalay, waa mid in lagu dhameeyo loogu talagalay, waa mid aan kasoo noqod lahayn. Haddana waa la wada xali aankee waxaa la sheegaya wiil cadayn ma hayna afar nin in lala tagay. Xasuuqaas marka waxaa wada Kenya, Kenya wada Uhuru Kenyatta wada.
labada boqol oo iyo dhowrka boqol oo calcad ugu dhamaatay rabaa inuu ka raadiyo sadex dhaxdiis iyo gobolka Gedo waana waaba dhowr weey boqol oo maraya hadda adduunku waxa uu sheegaynaa marka caalamka dadka islaamka u sheegaynaa xasuuqaas falastiin aan noqon waan ugula falaadayaa haddii wax nolol qaban karo inagala qabto kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah ehelkii dhowaan ciidanka kenya ay ku dileen qaybo ka mid ah gobolka gedo gaar ahaan tuulo hoos timaada degmada ceelwaaq ee gobolka gedo haddaba magaalada beled xaawe gobolka gedo oo xuduud la ah magaalada mandheere waqooyi bari dalkaasi kenya waxaa ku sugan wariyaheena zamzam cabdikariin oo qaybaha kala duwan ee bulshada la sheekaysatay islamarkaana ka warbixinaysa xaaladihii u dambeeyey ee gobolka gedo iyo sidoo kale hadalhaynta dadka ku dhaqan magaalada beled xaawe zamzam kusoo dhawow barnaamijka bandhiga waan ku dhawahay maxamed ayaanle waata zamzamey waxaad inooga warantaa xaaladihii u dambeeyey gobolka gedo iyo sidoo kale dhacdadii dhowaan ka dhacday qaybo ka mida gobolkaas aad ayaa umahadsan tahay ayaanle sidaa ogtahay ciidamada kenya waddankan waxay soo galeen sanadii 2011 iyadoo aysan amisom ku jirin sharuucda caalamka u taalana waxaa qalad ah darad waddan daris ah in waddan kale nabad sugid loo geeyo waayo waddamadu khayraadka iyo dhaqanka iyo bulshada siday u shaqaysato way ku kala duwan yihiin si markaan u sawirno ciidamada kenya waxay tageen jubbaland oo ay ku taalo khayraad aada u tiro badan sida badda magaalada kismaayo iyo xoolodhaqato firfircoon oo shaqaysata beeraley wabiga shabeella iyo jubba ka faa'iidaysata iyo wabiga daawo dadkaasu waa dad dhaqaale iska haysta oo shaqaysta sanadii 2012 waxaa bilowday inay dagaalamaan shacabka gobolka gedo iyo ciidamadii kenya oo joogay iyadoo xuduuddii dhismo lagu bilaabay dadkuna saasay ku baraarugeen madaxdii markaas jirtay ee waddanka sheekh shariif iyo xasan sheekh maxamuud siyaabo kala duwan bay miidiyaha uga jawaabeen oo waa la garanayaa markii laga soo tago dhacdadan baa dadka aad iyo caalamka indhahooda u soo jiidatay markii ciidamada kenya ay soo bandhigeen ayagoo qof soomaaliya tooganaya shacabku aad buu u kacsan yahay mudaharaad ay ayagu iskooda u abaabuleen bay sameeyeen isku dhicii xuduudda oo markii ay dowladda kenya xabadda ku soo riday ciidamada soomaaliya ay u jawaabeen cid wax ku noqotay oo shacabka iyo ciidanka soomaaliya ma jirin laakiin hadda waxaa jira oo in la xaliyo u baahan qoysas aad u tiro badan oo dadka la qaatay ay yihiin dadkii maamulayay oo indhaha u ahaa oo hadda ay soo xareen odayaal aan shaqaynin iyo caruur maata ah oo meeshii looga kala guuray ma jirto waxay ad ah oo halkaa tegi karta ceelwaaq iyo dhankaas jubbooyinka marka la yidhaahdo waad ogtahay way xiran tahay oo gargaar ma tegin ilaa iyo intii dowladda kenya ay soo gashay ururka al-shabaab oo wax asxaana u haynin shacabka iyo dowladda kenya ayaa in muddo ah ku hardamaya haddeertaan waxaa arkaysaa dadkaas waxaa ka muuqda dhallinyaro soomaaliyeed oo gobolka gedo kasoo jeeda iyo soomaali kale ayaa shalay deeq yar soo gaarsiisay markii ciidamada kenya ay qaataan dadka u shaqaynaya hantidii gacanta ku hayay waxaa soo haraya hooyo iyo caruur iyo odayaal oo aana garanaynin siday nolosha u wajahaan xilliga ay ciidamada kenya galayaan guryaha waa xilliga galabgaabka ah iyo xilliga habeenka ah qof kasta wuu argagaxayaa hataa midka awoodda le awoodda ayaa ka dhumaysa qofka shacabka oo dhibka uu ku dhacay wuu jax wareerayaa si loo wajaho xaaladda lama garanayo qofka dadka ugu adag wuxuu noqonayaa qofka dadka ugu liita hadda waxaa loo baahan yahay oo shacabka ay u istaageen sidii dadkaa loo badbaadin lahaa loona garab istaagi lahaa dowladda soomaaliya weli wax gargaara dadka may soo gaarsiinin laakiin waxaa loo baahan yahay in dowladda iyo shacabka soomaaliyeed la sameeyo wacyigelin taleefanada shirkadaha isgaarsiinta kenya oo xuduudda laga isticmaalo in loo sheego shacabka inay joojiyaan kaas oo ka qayb qaadanaya xasuuqa ay geysanayaan bay kuu sheegayaan shacabku dadka markaasi
maatada oo shaqaysanaysa lagu ogaanayo dhaqaalaha. Ciidanka Kenya markuu Soomaaliya soo galay wuxuu helayaa mushaar aad u tiro badan oo mushaarkiisii dalka Kenya ku haystay oo AMISOM ay siinayso. Laba sano kabacdi waa la bedelaa, dib baa loogu celiyaa dalkooda. Dhaqaalihii ay sameynayeen halkaa uu ka baxaya, mushaarkii oo wax yar noqonaya, lacagtii uu askariga bartay oo dekadii Soomaaliya oo markaas ay ku haysay dowlad goboleed yar gacanta oo laga yaabo dhaqaale aad u tiro badan inuu ka helay, iyo dhaqaalihii dalkiisa mushaarkiisa oo kooban oo maaragtay dowladdii maraj garaynaysa oo dhaqaalihii faraha badnaa uu soo geli karin uu haysanin, waxay noqonaysaa qof kasta oo uu markaas ka raadin karo dhaqaalihii inuu ka helo inuu ka raadiyo. Waxay kuu sheegeen dadka dadkooda la qaatay lacag madax furasha oo maskaxda geli karin oo ugu yaraan $15,000 in la weydiisto. Marka dowladda Soomaaliya siday u wajahayso arrintan ayada ayaa garanaysa, laakiin shacabku aad ayuu u kacsan yahay. Si fiican Samsam, marka dadka ku dhaqan magaalada Balad Xaawo sida maamulka iyo bulshada inteeda kale, odayaasha dhaqanka iyo aqoonyahanada, waxyaabaha ugu badan ee hadal hayaan maxaa ka mid ah? Sidee dadka wax lagu gaarsiin karaa? Wadadeel wax la marin karaa? Maadaama dhexdana ay ururka Al-Shabaab joogaan, hadda qof kasta wuxuu ku fikirayaa dhibkii wuu dhacay, dadkii hantida haystana meesha way ka guureen oo dadkoodii la qaadanin. Waxa meesha ku haray waa dadka dadkoodii la xasuuqay. Dadku waxay isweydiinayaan iyo ganacsatada, markaad dhex gasho odayaasha dhaqanka, sidee looga jawaabi karaa in dadkii la badbaadiyo oo reerkaas meesha laga soo raro, iyo dadka kale oo waxba haysana xoolo dhaqatada oo meesha ku haray gudaha degmada Ceel Waaqna loo keeno oo dadkii loo nooleeyo oo xoolo loo gaarsiin lahaa. Diyaarad tagaysa oo degmadan doolo ka duuli karto meeshii tagaysa ma tagtaa? Sida ay Jubbaland uga jawaabtay wasiirka amniga Cabdirashiid Jaran iyo nin kale yiraahdo, ay u jawaabeen aad ayay dadka u carageliyeen. Yaa u maqan dadkan oo gargaar la gaaraya? Dadkii sidan bay ku jahwareersan yihiin. Aad bay mahadsantahay wariyaheena Zamzam Cabdikariin oo ku sugan magaalada Balad Xaawo gobolka Gedo warbixin naga siinaysay.